mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Hirshabeelle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa, salaan diiran iyo soo dhoweyn qiimo leh oo la isdhaafsaday kadib waxaa garoonka qeybta martida loo soo gelbiyey ugaaskii iyo wafdiga la socday, iyadoo kadibna warbaahinta uu kula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Laakiin marka hore waxaan leeyahay, ugaas soo dhowaaw, dalkii kusoo dhowaaw, dadkaadii kusoo dhowaaw, aad baan ugu faraxsannahay inaad soo gudato hawlihii shaqa ee aad ku maqneed adiga wafdiga aad hogaaminaysa, kadibna aad dalka kusoo noqotay, aadaan ugu faraxsannahay. Waa kusoo dhoweyneynaa, dalkii waa nabad, dadkii waa nabad, runtii farxad bay noo tahay maanta inaan halkan kugu soo dhoweyno. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhalinyarada ka qayb gashay soo dhoweynta ugaaska ayaa sheegay in soo dhoweynta ugaaska aysan qaybaha bulshada u kala harin. Inaan soo dhoweynin xaq uu leeyahay, annagana waan soo dhoweynay, aragaa in abshir Allah ka dhigo. Ugaas waa arrimo badanaa ku yaala. Shiin ayaan idinkula dardaarmayaa, annaga da'deena waa tagtay. Marka iyaakum iyo midnimada, haddii aad ku dadaali weyseen, fa in tanaazactum fii shay, waxa waaye walaa tanaazacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, aad noqonaysaan. Marka garabkiina Allaha galo, hala dadaalo. Ugaa soo dhowow, in muddaad maqnayd, maanta farxad kale intay noo tahay inaan kugu soo dhoweynayno gurigaadii. Martima ka tihid gurigaadii aan kugu soo dhoweynayna, si aan runtii ula kula qaadana farxaddii iyo wanaaggii faraha badnaa ee aad soo hawshii aad ugu maqnayd dalka dibaddiisa. Ka gabar ahaan waxaan ku leeyahay soo dhowow. Wasiir Cabdulaahi Sheekh Cali Qalluucu iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kelmado soo dhoweyna ka jeediyey goobta. Aadayna farxad inoogu tahay oo ay qalbisaminoo gelinaysaa in muxuu ahaay soo dhoweyntaada intaanu maqluuq isugu timaado. Ugaa soo dhowow, ku soo dhowow meeshii aad ka tagtay, meeshii aad ku soo noqotay oo shalay aad ka tagtay. Muxuu ahaay dadkaagii oo nabad qabo, dadkaagii oo ofiyow. Caano iyo barwaaqo ku soo dhowow. Dhaqanka waxaan dhihi jiray aniga geel iyo gabar ku soo dhowaan dhihi jiray, geel iyo gabarna ku soo dhowow. Calaykum salaam waraxmatullaahi. Waxaan jecelnahay dee kolley, inta marka la joogo mas-uulka noogu weyn waa adiga, marka inaan maanta tolkaa ninna ka maqneyn waa ujeeddaa. Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu ka hadlay howlaha shaqo ee ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Xilliga dheer ee aad fadhiseen oo aad mataqaan halkan ku cabbaarteen ama aad ku daasheen, waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaata ay idinka sii inta aad taagneedeen oo walaalnimada leh oo sharafta aad mataqaano yeelaysaan leh, idinkana allah idin sharfo. Tolkana ilaahay idinkiis baggiisa bulcad allah isu mariyo. Meeshii colaad ka jirta ilaahay nabad ha noogu bedelo, meeshii baahi ay ka jirta ilaahay barwaaq ha ka dhiga, meeshii alxamdulilaahi culaysi kale ay ka jiraan ilaahay mataqaana khayr ha noogu bedelo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa amni iyo caafimaad iyo risqi waasaca inuu ilaahayna siiyo xalaal. Aan ilaahay ka baryaynaa. Cabdulqaadir Yuusuf Ishaad, warbaahinta dowladda Muqdisho.